difaacadii sagaalada ay ka qalin jabisaa xarunta dhimirka ee Sahane ayaa xaflad weyn oo loo sameeyey maanta lagu qabtay xarunta dhimirka ee Sahane magaalada Hargeysa. Xaruntan oo ah ta ugu ballaaran ee Geeska Afrika ee lagu daweeyo laguna daryeelo dadka xiskoodu dhiman yahay ayaa dadka halkaasi wax ku bartay ee ku bogsaday waxaa loo fidiyaa adeegyo waxbarasho, caafimaad, isboorti iyo in la baro Qur-aanka Kariimka iyo xirfadaha kala duwan ee dadku ku shaqo tagaan. Qaybtan maanta qalin jabisay oo halkan ku bogsatay ayaa isugu jiray arday la baray Qur-aanka Kariimka, xirfadaha kala duwan iyo waxbarashada aasaasiga ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo dhakhaatiirta ka howlgala xarunta dhimirka ee Sahane. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay tilmaameen ahmiyadda iyo qiimaha weyn ee xarunta Sahane ugu fadhido shacbiga Soomaaliland iyo guud ahaan bulshooyinka Geeska Afrika ee halkan daaweynta loo keeno. Ilaahay caafimaadka siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa, iyagana waxaan leeyahay waan kula dardaarmaya. Maanta halka taagantii waa garanaysaa, maanta wadiga quruxda badan, maanta xirfad baad kala baxaysaa isbitaalka. Xirfadda isbitaalka kala baxday inaad ku shaqo tagtaa loo baahayn. Waxaan ognahay xanuunada maskaxda ku dhaca saameyn badan bay bulshadeena ku hayaan. Waxay u baahan yihiin isu taago runtii. Wuxuu saameynayaa qoyska, wuxuu saameynayaa faamiliga, wuxuu saameynayaa qaranka. Hal qof oo maskaxda ka jira la badbaadiyay, micnaheedu waxay waxaad badbaadisay qaranka oo dhan baa la badbaadiyay bay u taagan tahay runtii. Shahaadada aad qaadanaysaan aad baan idinku ambalaynayaa. Haddaan wasaaraddii waxbarashada nahay, cid kasta oo waxbaranaysa diyaar baan u nahay. Idinkana tiin waaba ka sii ajar badan tahay. Inta maanta imaqlaysana fariintaan u diraya waxa weeye, halka indha gaaraha lagu eego waxa lagu soo darsado. Ilaahay ha ka abaaliyo Bashiir Maxamed Jaamac, waa inaga arkayno dadkii lagu badbaaday. Laakiin waxa loo baahan yahay sahan xagga dhaqaalaha, ha la sameeyo sahan dhaqaaleed. Sahankii maskaxda waa la arkay oo waa kale oo u dhamaaday oo waa lagu guulaystay oo wadaha dambe loo geeriyo qofka madaxa ka garaacay oo jibban kaa cuudinaya ma jiro. Gudoomiyaha xarunta dhimirka ee Sahan Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu ka waramay marxaladii xaruntani ay soo martay, duruufaha jira iyo halka ay maanta gaadhay. Runtii halkan waxa la doonayaa sahan campuska weyn ee ku jirto wax lagu salsalaaday horta meesha la jiro totali waa mamnuuc sasad oo wax salsalaamay jirta mamnuuc yaa sasad. Qofku markuu soo xanuunsado ee halkan la keeno dhakhtarradii baa diyaar u ah maskaxda way daweynayaan qofku. Hadduu fayl leeyahay 27 saacad bacad ku noqoyo way mudayan markaba qofka caadi buu noqon armo loo si caadi loo dhaqmay. Maanta jiimkii waa inuu tagaa, librarygu waa inuu tagaa, kii abontisangosgu waa inuu soo caweeyo, kol waa inuu kubaddii ciyaara, kol waa inuu jimicsigii wareegii mari walkii sameeya. Markaasuu qofkii isagoo iska daalan oo maanta waa dhan aad moodo inuu arhi la joogaan ba loo adoorinayay ayuu iska seexay. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta lagana soo koobi karo farxad bini'aadamku waxa uu sameeyo abuuro oo aasaaso kolku arka inaa meelo dhashay wax ka qiimo badan ma jiro. Xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Axmed Darood ayaa waxay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xaruntan Sahane. Runtii hay-adaha qaranku hadday yihiin kuwa dowladda iyo kuwa gaarkuna waxaa ku waajibaday inay bulshada wax ku celiyaan oo ay ka qayb qaataan daryeelkii bulshada. Marka hadday sidaa tahay anagoo iskaashi dhow leh, waxaan jecelahay ardayda maanta halkan ka baxday inaan ugu bishaareeyo ciddii Ilaahay u suurageliyo laba ka mid ah inaanu siino qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen wakaaladda biyaha Hargeysa ay u diyaariso jabuuti. Intaas oo qof baa layga soo diray oo aan halkan keenay Geeska Afrika, meel la mid ah oo Sahara ahi ma jirtaan leeyahay. Waa meel lagu tabcay anugu ka golo deegaan ahaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan horgeeyo golaha deegaanka iyo meeyarkaba sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Safiirka Soomaaliland u fadhida waddankaasi Finland, Marwa Saamiya Muuse oo xafladan soo gabagabaysay ayaa waxa ay sheegtay in xaruntani ay ka fiican tahay xarumo badan oo caalamiya oo dhimirka ah oo Yurub ku yaala, iyadoo intaasi ku dartay in qurbajooga Soomaaliland ay diyaar u yihiin caawinta xaruntan Sahane. Ismaan lahayn santarkan oo kale ayaa ka jira Soomaaliland. Runtiina aad iyo aad baan u qiiroday markaan arkay meeshan. Runtii waxa weeyaan Sahan organization aniga oo Saamiya Muuse ah waxaan u galayaa halkan dheer. Sahanna waan u tegi doonaa, qurbajoogtana waan soo kicin doonaa, waayo meeshan daryeelka laga helay
goobaheeda oo dhan oo soo kormeeray saaka waanan aad ugu farxay oo dad qurux badan oo nadiif ah oo caqligoodii qaba oo taam ah ayaa ku jira oo insha allah waan gaarsiin doonaa fariintaas dibadda waxaana leeyahay bashiir waxaan ku leeyahay bashiir oo beerka ka ogsooni sahana beerka ka ogsooni insha allahna mashaariic fara badan oo dalka finland ama kuweit labadaba waa idinku ballan qaadi doonaa inaan ka soo hirgelinno